bismi llaahi araxmaani araxiim waa habeennimo axad ah oo isniin ay soo gelayso ideed yo labaatanka bisha julay sannadka laba kunaaanyoafar oo ku beegan labayolabaatanka bisha muxaram sannadka kunafarbqoaartanoltaariikhda hijiriyadda ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu dambeeyey ee caalamka ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay qodobbada barnamijka aridi kugu haynana waxa kamidah biz cok güclü olmaliyiz ki bu israil filistine bu akara makarayı yapamasın biz nasıl karabaa girdiysek waa madaxweyne erdogan oo si cad u jeediyey digniin kadhanah israyil isla markaasna sheegaya in uu galayo dagaalka wasiirka arrimaha dibadda ee israa'iil oo ka jawaabaya hadalkan ayaa sheegay in erdogan uu ku socdo waddadii saddam xuseen waxay caawa ka dhex tolan tahay turkiga oo ka mid ah waddamada neeto iyo israa'iil oo isbahaysiga neyto xulafa la'ah wararkii ugu dambeeyey ee hanjabaadahan lays dhaafsanayo ayaan idiinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka sidoo kale qodobada aan idinkugu haynaa waxaa ka mid ah kooxaha iska caabinta falastiiniyiinta oo galabta iyo caawo qaaday howlgallo ballaaran oo ka dhan ah militariga israa'eil waxaa ka mid ah taangiye la dubtay ciidamo la beegsaday saldhigyo la weeraray alqasam ayaa markii labaad tan iyo dagaalkan markuu bilowday waxay adeegsatay mid ka mid ah qoryaha sida gaarka loola yaaban yahay ee ay adeegsanayaan golaha wasiirada ee israa'iilna caawa waxay isku raaceen qorshe la xiriira duulaanka la qorsheynaya inay ku qaadaan xisbullah ururka xisbullah oo goor dhaweyta isna hadal soo saaray ayaa waxa uu ku hanjabay haddii israa'iil ay duqayso magaalada bayruud in dab uu ka kici doono magaalada talaabiib iyo magaalooyin kale oo ka mid ah israaiilheeadaugu dambasaee arnaamijkaidinuga hanaan waxay ku aadantahay dhismaha sawirkiisu halkan idinkaga muuqdo sheeko ku saabsan oo yaab leh dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faah-faasan iyo wixi war ah ee deg deg ah ee soo kordha ayintarnet balaas waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet faiber ah oo xawaarihiisu yahay abaatan megabit sber snd ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan afar kun oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah

soo dhowaada mar kale daawadayaan si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn ku soo biir waaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka waa hagaag intaynan u gudbin wararka oo faafaasan war deg dega oo hadda soo dhacay ayaa waxauu sheegaya in diyaaradaha dagaalka israa'iil xilligan ay duqayn ka bilaabeen magaalooyin ku yaalla waddanka lubnaan sidoo kale waxaa la hakiyey dhammaan diyaaradihii tegi jiray garoonka diyuuradaha ee magaalada bayruud warkan inta aynu barnaamijka ku jirnay ayuu soo dhacay goordhowna faah-faahinta ayaynu u gudbi doonaa laakiin waxaynu ku hormaraynaa khaza halkaasi oo caawo dagaalka uu galay habeenkii labo boqol iyo sagaashan iyo toddobaad wararka la yaabka leh maanta soo baxayo waxaa ka mid ah ilaa iyo saakey waa berigii ilaa iyo galabtay ilaa iyo caawa xilligan la joogo kooxaha iska caabinta falastiiniinta ayaa waxay wadeen howlgallo culus oo ka dhanah milatariga israa'eil dabcan intiini daawatay barnaamijkii wararka caawa oo saacado ka horbaxay waxaan idinkugu soo gudbinay macluumaadkii dhacay ilaa iyo duhurnimadii barnaamijkana waxaanuku soo gudbineynaa

telefishinka alaqsa ayaa sidoo kale waxauu sheegaya in ciidanka israa'iil ay duqeeyeen guryo ku yaal xaafadda baqdad ee magaalada shujaaciya ee dhanka bariga magalada gaza sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah guutooyinka saraya al qudus ee garabka hubaysan ee ururka jihaadul islaami ayaa war ay goordhaweyta soo saareen oo telefishinka aljaziire uu baahiyey waxaa lagu -wa sheegay in ay ku beegsadeen deegaanka talilhawa gaar ahaan iskuulka niil tangi ciidanka israaiil ay leeyihiin oo ah nooca markafaha iyagoo sheegay in ay ku duqeeyeen gantaalka la yiraahdo tanduum waxakaloo ay sheegeen markii gantaalka ay ku dhufteen taangiga ciidamadii la socday iyo kuwii taangiga saarnaaba ina markaas dagaal ballaaran halkaas ku dhex maray oo si xun ay u rasaaseeyen alkasama ayaa iyaguna war ay soo saareen waxay ku sheegeen in markii labaad ay adeegsadeen qoriga lagu magacaabo reed row kaasi oo la sheegay inuu yaha qory shiinuhu uu farsameeyey waxaana lagu tilmaamay qorigan inuuyahay mid kamidqoryaha ugu casirsan ee xoggiska cabintaaltnaadegsan waanala heeg inuuyaa gantaal lahago adaba aaam ayaa waxay sheegaysaa inayku beegsaden qorigan gaarin nuuca nimir ama tyger mhabeea oo ciidamada lagu daabulokaasi oo kamia gaadiidka ciidna sraau lasoo in ciidamo israa'iiliyiin ah oo ku sugnaa bini suhayla waa beriga khanyunis ay ciidankooda shiishka ku wanaagsan ay toogteen halkaasna laba askari ay ku toogteen isla wararkan alkhasam waxay kaloo sheegeen in iyaga iyo saraayi alqudus dagaal yahanadooda in ayagoo adeegsanaya qoriga la yiraahdo qowl ay askari ciidanka israa'iil ka tirsan ku toogteen khanyunis waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku saabsan dagaalo ba-an oo xiligan soconaya w tahay iminka waxaanu u gudbaynaa dagaal xagga afkaah oo ka dhex bilowday turkiga iyo israiil arintan waliba waxay mareysaa meeshii ugu dambeysay dabcan turkigu waa xubin ka tirsan neto waana wadanka labaad ee ugu ciidanka badan marka laga tago maraykanka garmal iyo ingiriis iyo faransiis iyo xaggaa laiska dhigaya awoodda labaad wey turkigu adaba madaxweyne erdogan ayaa galabtay hadal jeediyey hadalkaan markii hore warbaahinta aad laguma soo bandhigin welib waxaa la sheegay inuu hadalkaasi ka jeediyey magaalada u ka soo jeeda isagu hadalkaasi marka wuxuu ahaa hadal la yaab leh digni baana ku jirtay wuxuu leeyahay erdogano aynu maqashin doona codkiise wuxuu leeyahay sidii aynu u galnay karabakrabwaawaanogorno krabak waa armenia azerbajaan gobol ay isku haysteen in muddo ah laakiin markii dambe turkiya azerbajan taageeray armeniyiintii iyo nagorno karabak dadkii ka dagaalamayey hubka laga dhigo iyadoo la adeegsanayo diyaaradaha nooca loo yaqaano tbt ama baykhtarudoodon sana ayaa gobolkan oo azerbajaan ka tirsan laga haystay dhawaan marka ayaa gacanta wku soo laabtay azerbajan marka wuuleeyahay sidii aan u galnay karabah macnaha aynu taageerada u siinay azarbajaan iyo sidii liibiya aynu u galnay ayaan dagaalkana u galinaa bu yiri waa adal aad u culusbmr galayibiyamarki xukuumaddii adaafi la riday waatii jabhaduhu qoryaha isku qaateen dagaal sokeeya ka dhacay meeshii dowlad baa la dhisay caalamka aqoonsan yahay dowladdi waxa ku soo baxay nin jeneraalah oo la yirahda jenra haftr حفتر تاجر بدن بوحو كهلي روش كي ودو مكالي وأسجي كسي تاينو قبصدو عاسي مدة إردوغان بعيدا ودري مصاري ضيو إمارات كعرب تاينو إهن وحي تاجيريين قال هان إمارات كعرب تاينو تاجيريين قليفة حفتر بارماك تركيا وحو بحي أمر عيد مدى الله فصحي إردوغان عيد مو جاي ديار تي بي تو بالي جاي كان الحفتر يعيد كيسي هوف بالي sidaasaa ku badbaadda marka libiya marka wuxuu leeyahay sidii ayn u galnay karabakh iyo sidii ayn u galnay libiya ayanu galina bala daawana codka madaxweyne erdogan biz cok gucli odmaliyiz ki bu israayil filistine bu akaramakarayi yapamasın

wuxuu leeyahay erdoan waa dictator waakraliy inuu taageer onaa rgagixisda oo si hadala digaama buu taageera gacmaha dhiig ba ku leedahay ninkan eedaas iska wada maalin kasta hada ka horan ta wasaaradda armahadibada ee turkiga ayaa indhaha ka caaaay mark dambe turkiga u mamnuucaba isral diyaarad ka socota inasa imaankarinwadkisaido ale ganacsiga laga joojiyainkastoo laleeyaha wali waxaa jira dhuumo shidaal oo kasoo taga azerbajan oo turkiga soo mara lama oga marka heshiisi mucaahado in aan lagu joojin karin laakiin ganacsigii kale oo dhan waa joogsada marka dhuumahaas laftigooda aad loma oga in gaaski soo maro jterso dratk qoraauada cibranigaama hebroga wuxuu leeyahay erdogan wuxuu ku socdaa dhabbihii sadaam xuseen macnaha dhabahadaam xuseen waad garan kartaan dam xuseen isagoo awoodi leh isagoo nin bele ka dhacday ah ayaagiduulaanka ku aaday wadlasugu gy adgod lagasoo biy dooaaga glyaarawuxuu leeyahay dhabihii sadaam xuseen iyo raadkii adaam xuseen ayuu ku socdaa waliba wuxuu soo saaray sawirka sadaam xuseen markii la qabtay iyo erdogan oo cimaamadda falastinta caanka ku yihiin garabkaaranhaymeel dag b marsa horaedonwuyiri israil waxa ay wadaabu yiri gobolkan ina ka hido dabodarrlo yii hadi ay weerarolubnan aa mso

wuxuuna sheegay inay garab taagan yihiin gardaro kasta oo lubnan loo geysto marka waxbaa soo socda runti ishana ku hayndoona wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka dhex aloosan xisbullah iyo israaiil oo caawa aad la isugu dhaartay iyo xisbullah oo gantaalla rakabatay iyo israaiil oo go-aan cusubu kasoo baxay iyo wararkii ugu dambeeyey ayaa inoo soo socda sidoo kale waxa inoo soo socota sheeke ku saabsan hogaamiyaha kuuriyada waqooyi oo isaguona dhaartay dhammaanqodobadaasaygi dnlanqdarqorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas yurub iyo ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka soomaaliya lacagta ugu dir riyomani transfer oo kuu sahlaysa inaad baanki akoonkooda i b s lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha i b s bank i b s bank iyo xawaalada riyomani transfer ayaa kuu suurtogeliyey inaad kaga baxdo baahida lacagdirista degdegga ah إل كاڤا ڤيا صحابتا دو كولن ضل كا صوماليا هادا ڤودر ريمانا ترانسفير هادا كاڤا ڤا ڤا إبياس بنك فافا هنديرية كرا هرير تلفون ضا شاشة دو كوكورن ورڤالين موهيمة متي عايشا هاي إنواليد كاڤا ڤودينتاي صن أو سريريالا وأنا ما أنكر إن حرم كبر كي سن لوجده أعماش عم رضا بش فضل رضا هاد بها دي تحي وحلقوها يا علماء كسر كان مجال هذا مكان المكرمة ووجده يا عم رضا أنت اللي لو وجد شذا أعماش عم رضا وحنا يا مقال كسر قابكي قابك أيود عضي عم رضا هاد فايدة يسفر سدا مهم كا ولا حرير تلفونك شش ذا كا وآه إبر إبر سجال لحله شن أفر تضبع لح أفر لبو أفر لحل سو دو دا مركز دعوة ديال ولي واحد لص عتان أو دعوة إنسان برنامج كي قبناها ورك عالم كا أو توصي ذيك إبرة يه لندن برنامج كده إنه واحد كهله كرتان برا الإنترنت كا إنه كله إنه هاي بلشدة يوتيوب كا فيسبوك كا تويتر كا تيك توك كا يوري بتلا جرام كا وربحين قراءة فلوين يا معلومات كنا واحد كهله كرتان بوجا الإنترنت كا إنه كله إنه www.hbnonlinetv

ان عيدما اد بدن يا قلب كدغال كا دبابات كدغال كا اسرائيل اي كسي دابوليس نكا وقويه هدا با عا ورك لدوم با سو بحايا ولي ورك وحا كميدا تدوينها اسرائيل اي اسرائيل وحا لو شيغي ان كا اغدوادان غوبها لغا غلغا تالده هدا كهر غبر دوقه مغارده كا مغارده حيفا اي وقويه اسرائيل دكدله ايا وحي تري حدي دغال او دحو حسب لو دغال لا qof walba waxay tiri intaan dagaalku bilaaban raashin kufulana soo qaato waxay tiri maalinta dagaalkaas uu bilowdo gantaaladu waxay noqon doonaanba tiri sida roobkii marka qof kasta gurigiis wuxuu ku cuni lahaa oo daruurigaaha oo muhiimka aha soo qaataa la yiri caaw marka israaiil warbaa ka soo baxay waxaa la yihi dadku waa inay ka agi dhawaadaan goobaha gabbaadka laga galo ee madaaficda macnaha waxa weeye

kooxaha aad taageertid ee ciraaq iyo suuriya ku sugan iyo dhamaan gobolka ha is dejiyeen oo ha is xakameeyeen iraan marka maxay ka sugeysay maraykanka wax kale kama sugeyn isla marka loo joogaa maraykanka waxaa lugu yihi adinka laftigaaga kooxaha aad taageerisid ha is xakameeyeen macnaha baasha waxaa la cayaaraya jarbaa la ciyaaraya maraykanku mara muxuu rabay haddii israaiil ay weerarta lubnaan xotiyintan iyo ooxaakaecrajooga iuwasiiriya jooga inayagindhaaka fiirsaaan iraan markamaxay leedahay mara adigulaftigaa uwa militrian aa taageertid hacnaa waakooxdan anagameeshanoo joogtaadddosidoo kale waxaa soo baxaya war sheegaya in wadobada faransiiska sacuudiga norway belgium iyo sweden ay ku baaqeen dhammaan muwaadiniintooda inay si dedega uga baxaan wadana ubnantusna garoonkadiyuradha ee magaalada bayruut diyaaradihii oo la kansalay eiai akga muqata diyaarada trkish arline oo britilaad wala kansalay dyarad aloo ka imansacoenhagen duamid kaisaalmid ka imsa rankford oo luftanzaa waa la joojiyey

jawaab kooban ina israail bixiso marka xizbullah ha isdejiso aanku socono hay-ada warbaahinta israal ayaa waa sheegysa in goordhaweyto u dhacay shir albaabad u xiran yihiin o alahayen golaha wasiiradae sral irkaa aa waala sheegay in looga haray go-aanka dagaalkaasi ral wasaaraha ral benjamin netanyahu wasiirkagaaaigagalabt au dai

dhinaca kale shabakada la yidraahdo aos ee maraykanka laga leeyahay ayaa waxay ka soo xigatay saraakiil maraykan a oo sheegaya in ergeyga gaarka ah ee madaxweyne biden u qaabilsan bariga dhexe amos hoshtian in uu u sheegay wasiirka gaashaandhiga israel yuaf galan oo talefoonka kula hadlay in washington ay ka walaacsan tahay duqayn isra aku qaadomagalada bayruud anawmagalooyileu yaladadunmaalinta la weeraro bayruud farinsaloo gudbiy dhinaca kale telefishnka anarallaga leeyahay ayaa waauu sheegaya in wasiirka gaashandhiga isral ua glan uu qaadan doono go-aanka ugu dambeeya kadib marka raisul wasaaraha uka hela layirid sidoo kale warkaan waa kamid a xibulla awaa ku wargelisay dmada beesha caalamka hadii israel ay isku daydo inay weerarto magaalada bayruud iyo hareeraheeda magaalooyinka talaaviib iyo qudusta la haysto dab baa ka kaci doon taqalka cadi e waddanka maraykanka ayaa isna waxaa la sheegayaa in uu leeyahay anigu waan taageersanahay israaeil xaqa u leedahay wasi hadalka loo dhigay inay isdifaacdo waxaan raadineynaa xal dhanka diblomaasiyadda ah oo arintan lagu xalilo laakiin mar walboangra au yqodobadan iyo wixii soo kordha wn arki dooaasidalealyaduqeyn ayaa ka dhacday magalooyin ku yaalaooutabi adaruud wabakama dhcinaawaxanu egenaa hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim jong ng oo maanta dhaartay libu leeyaha marykanka iyo kuuriyada koonfureed haddii ay isku dayaan inay ficlo gardaraa sameeyaan dagaal baan qaadeenna warbixin amuurtaasi ku saabsan iyo wararkii ugu dambeeya waxaa inoo soo gudbineysaa nimco cabdikariin timaccaddi wakaalada wararka kuuriyada waqooyi ee magaceeda loosoo gaabiyo k c n a ayaa maanta tabisay in saraakiisha ugu sareysa militariga dalkaasi ay faallooyin ka bixiyeen nacaybka sii kordhiya ay u qabaan maraykanka iyo kuuriyada koonfureed kunuu kasoo qayb galay hogaamiyaha kuuriyada waqooyi kim john un waxaana kulankaasio dhacay iyadoo la xusay sanad guuradii todobaatan iyo koowaad ee maalinta guusha saraakiisha ciidamada waqooyiga ayaa ku eedeeyay mareykanka iyo kuuriyada koonfureed inay ka go-an tahay inay horyaan dagaal nukleyer ah waxayna wacad ku mareen inay sare u qaadi doonaan diyaar garowgooda dagaal si ay u qaadaan weerar burburin ah oo ka dhan ah cadowga waqti kasta iyadoo aan dib loo dhigin oo gebi ahaanba la baabi-in doono sida ugu dhaqsiyaha badan taasi oo salka ku haysa awaamiirta hogaamiyaha sare ee kuuriyada waqooyi kim jon-uun labaatankii bishii juun kunsaaboqo kontonki waxaa qarxay dagaalka kuuriya markaas oo ciidamada kuuriyada waqooyi ay duulaan ku qaadeen kuuriyada koonfureed waxaana maraykanka iyo labaatan dal oo kale oo xulafola ah ay ka, -ka barbar dagaalamayeen kuuriyada koonfureed iyagao uo wata calanka qaramada midoobay dagaalka ayaa todblabaatankii julay waxuu ku dhammaaday saabgarad mana dhicin heshiis rasmi ah oo nabadeed julykuuriyada waqooyi iyo mareykanka ayaan lahayn wax xiriir ah oo diblomaasiyadeed waxaana wadahadalada ku saabsan yareynta xiisadaha ka dhaxaysa labada dal ay hakad ku jireen warbaahinta dowlada kuuriyada waqooyi ayaa dhawaan sheegtay inaysan fileynin

yeman airways ay bilaabi doonto duulimaad toos ah oo waddamada hindiya iyo masar isku xiraya kooxda xuutiyinta ayaa maanta ooxadal waxay shaaca ka qaadeen in magaalada sanca iyo weliba dalalka masar iyo hindiya caasimadahooda uu ka dhex bilaaban doono duulimaadkii ugu horreeyey muddo toban sano ka badan sida ay werisay wakaaladda wararka dalka turkiga ee anadol tilabadan ayaa noqonaysa markii ugu horeysay ee duulimaadka sanca ila iyoqaahirasanca ila iyo mumbai uu bilowdo mudo dhowr iyo toan sana ah judoolkan cusub ayaa waxa ku jira duulimaad maalinla ah oo u dhaxaynaya sanca iyo qaahira iyo labo maalmood todobaadkiibasanca iyo mmbaioo wadana hindiyaa waxaana la sheegay yeman arwys in warkan ay soo saartay arintan waxay ka dambeysay ku dhawaaqista heshiis qaramada midoobey ay ka shaqaysay oo udhexeeya dowladda caalamka aqoonsan yahay ee yaman iyo xuutiyiinta taasi oo ku saraysan in amaadhaasosidoo kale aritan waxaa laleeyaha waxay ku soo aadaysaa iyadoo la fasaxay dhaqaale ka xayirnaa tbadanaba ano yman xaalad deganaasha ayay ku jirtay marka la ego dagaalkii u dhaxeeyey dowlada caalama aqoonsan yahay ee cadan fadhida iyo kooxda xuutiyiinta ee magaalada sanca aruntood ay tahay wa yahay hagaag sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka ayeynu soo gaarnay bal horta sheekada intaana idinkaga dhicin sawirkan aad tusuno dabaan dheer ee ku yaala wadankaasi shiinaha waxaa laga yaabaa inaad isweydiineyso adduunyada dadkii oo kordhaya iyo cariiriga dunida ka jira iyo mararka qaarkood in laleeyahay dadkana hoy ma haystaan laakin dabaa halkaana idinkaga muuqda intaas oo dabaq ka kooban waa boqol iyo toban iyo toddobo dabaq muddo dhowr sane ah lamana degin lama dhisin shaqana kama socoto sheekadan marka waxay ku saabsantahay dabaqan oo la yihahdo jina dhismaha jina boqol toban iyo toddoba ayaa waxaa labilaabay dhismihiisa sanadkii labadii kun iyo sideedii haddii xiligaasi dhamaystiri laha wuxuu noqon lahaa

iyadoo lola og yahay waddanka shiinaha dadku inay aad u badan yihiin oo xitaa buuraha duushooda beeraha laga samaysto briicka <gumori> lagu beero in aan laga faaiidaysan dhismaha intaas dhirirkiisa uula egyahay weliba ku darso dad badan ba waa laleeyahay adduunyada hoy la-aan baa haysa heekada marka waa sheeke ka mid a sheekooyinka uu yaabka badan waddanka shiinaha aynu ka soo tegino adiga daawada maxay kula taha

ma jeceshahay barashada quraanka kariimka iyo culumta shareecada hab casriya oo online ah adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada markasu daarutaqwa waxa uu kagu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah qur-aanka kariimkaa hikaadda luuqadda carabiga iyo culumta shareecada islaamka is-diwaangelintuna waa ay socotaayee fadlan horay u gaar wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xidhiir nambarrada shaashada kaaga muuqda hamoogaan dugsiga markasu daarutaqwa baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc bisaylka martiyo dhammaan inta bilan waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu carmato bedelna loo helin macaan badan oo burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya maqaayada casriga ah ee sbagethos maqaayadda casriga ah ee sbageta hous waxa ay caanku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhidhamo kala duwan bagetho waamaqaayad talyaani ah oo casriah waxay ku taalla magaalada muqdisho gaar ahaana kilomiter afar waxayna saaran tahay laamiyaraha soobe waddada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir isbageeta howse talefoonada shashadda kaaga muuqda kusoo dhowow safaari rimit warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu waramaya ee kaalaigu hesho safaari rimit haddii aad ku nooshahay dalka u k safaari rimit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska afrika sida kinya soomaaliya yuganda jabuuti ethiobiya sudan south sudan تنزانيا يولي بدل كتركيا سوف او أقيمه هنا تبيني هاي مع ميشا عصب واخذ مطلع عن سد هذا الشير وجوه الرئيسة استعمال كسفاري ريميت واميدا دوست هلا وحنا كاحك تأنيت بوقت www dot سفاري ريميت dot com وحنا لاب توب موبايل كاغا أما أيباد كاغا ملك استا أو أتجوتو سفاري ريميت هذا أدي اذا وح يكبر وضي يوكي يو كي مردونا يكبر هيدون تارد ما هو دمضة يوروب يو قوي أمريكا سفاري ريميت ركتل عقد ريس توقفت